hadda barbarkayga waxa fadhiya mujaahid Cabdiraxmaan Kaydsane Bulbul oo kamid ah halgamayaashii ururkii SNM muddoodii Soomaaliland jirtayna ka shaqeynaya arrimaha nabadgelyada kana mid ah ciidamada booliska Soomaaliland mujaahid ku soo dhawaa telefishinka CBA muddooyinkii ugu dambeeyay xaalad siyaasadeed iyo colaado ayaa Soomaaliland ka jiray jabhada ayaa kortay buurta gacan libaax arintii madax dhaqameedka Soomaaliland baa guntada way dhameeyeen haddana dib waxba uga soo noqdo arinta Cali Saahid baa dib u timid sidoo kale yadana laba beelood oo walaalo ah oo wadaaga oo ehel ah ayaa iyaga laftooda dagaal uga socda magaalada Ceelafweyn iyo deegaanadeedaba bal arrimahaasi adigoo waaya aragnimo u leh kana soo shaqeeya arrimaha nabadeynta iyo xasilintooda Soomaaliland ba muddada ay Soomaaliland jirtay bal arrimahaasi maxaad ugu baaqaysaa bulshadaasi sidoo kale maxaad talo iyo tusaale aad u soo jeedinaysaa waxaan maanta jeclaystay inaan maarti xaaladda maanta dalku ku jiro iyo maarti xaaladda deegaan libaax fikirkayga waxaan ka qabo iyo xaaladahan dalkeena maanta uu maaso wadanka Soomaaliland uu galay inaan arrimaha ka hadlo markan kala qaado waxaan taageersanahay jabhadii buurta gacan libaax inay kasoo laga soo rogay buurtii oo maanta ay maanta joogaan maarti tulkooda iyo maarti dalka jiritaanka Soomaaliland ay ka qayb qaadanayaan waxaan aad u soo dhaweynayaa madax dhaqameedkii iyo maartay dawladdu iyadoo runteedu dulqaad muujisay intii ay maartay dambe runtii ka qayb qaadatay oo runtii dhibaatada buurta gacan libaax nimo ka dhalinyaradii markay ka soo baxaan meelaha ay yimaadaan dawladda qudheed way saxkabaysay waxaan aad ugu amaanayaan aad u amaanayaa ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland ee kala duwan gaar ahaan ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland oo runtii qolada dhalinyaradii markay soo baxdo ee gobollada iyo degmooyinka ay maartay kusoo baxaan u arkay inay nimadoodu yihiin waxyaabaha runtii ay ku kaceen ku dulqaatay halkaa ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madaxdooda waan ku hambalyeynayaa inay saa yeelan waxa kaloo leeyahay oon taageersanahay guddida guud ee Suudaan cadda guud ee hoggaaminayay kasoo dejisay buurta maartay kasoo dejisay dhalinyarada buurta kasoo dejisay iyagana aad baan u hambalyeynayaa runtii waxaan aad uga xumahay laba meelood laba reer oo ehel ah oo midna uu yahay Ceelafweyn midna uu Cali Saahid yahay labada reer oo isdhaliyay qolada Ceelafweyn waxa la yidhaahaa baarlamaan runtii qolada Ceelafweyn arrinkooda aad buu soo noqnoqday waana dhibaato iyo bar ku taala Soomaaliland oo maartay runtii qofkii wax galgarnay damqasho ku ah weliba qofka maartay dalka la xejecela kaga jirto damqasho weyn weyn bay ku tahay waxaan kuwa nimanka leeyahay maartay Ceelafweyn war inaan iyo seedigi baa sutiin walaalaatiin dad wada dhashay baa tiin dad aan beer kale tagin baa tiin dagaalka saadu dhuca bari meeshuun baa joogtaan oo wiil iyo abtigu baa sutiin gabay gaariye ku jiray baa yiraahdi markaan seedigi walaalkay ugu aaro ee walaashay asay qaaday bal maxaan istifiidi guri kastaba baroor baa ka baxaysa waxaan qabaa labada habar lamaan markay isdileen ee dagaalka habar lamaan in labada dhinacba looga ooyay labada guriba waxaan leeyahay walaalayaal saxkameeya dalka jiritaanka Soomaaliland gacanta ha lagu soo celiyo qoladan Cali Saahid iyo cadow yuro runtii aan islayn ma koy soo noqonaysaa maan islayn way soo noqonaysaa waa ehel runtii aad isu abay ahaayeen labada reer waxba uma kala socona ilaa minbirbire ilaa meesha la yidhaahdo Cali Jaamac iyo Gaashaamo oo wada naala intaa gurigaan ku jiraa waa dad isdhalay baa luna dadkuna markuu isdhalay saasoo kale isu dhalay ehel iyo wada dhashay inaan isna dhalo runtii dhibaato iyo bari nagu taala weeyaan oo naxdin leh waxaan leeyahay waxaa maanta Cali Saahid ka dhacay wax ka dambeeyayaana dhicin tolow gogosha lagu soo wada noqdo nabadda gogoshii nabaddee dib loo dhigay runtii aad baan ugu xumahay in hore maartay inta la mudeeyey muddada in dib muddadii loo dhigo runtii ayaan filayaa inay ka qayb qaatay dhibaato inay timaado xilligii muddo la mudeeyey laysu dhaartay in lagu yimaadaabay ahayd imakana waxa weeyaan waxaa dhintay inaan wax dambe la raacin nin dhintay kugu soo noqon maayo in inta dambe la badbaadiyo imakaa anigu reeraha islaynaya laba meelood baa kasoo jeeda laba meelood anigu waxaan ahay reer Suudaan diiriya baan ahay oo reerkaas maartay Ciise Muuse reer Suudaan diiriya iyaga dhalay Suudaanka iyaga dhalay oo waan kasoo jeedaa waxaa kaloo kasoo jeeda nimanka la yidhaahdo Makaahil oo reer Muglo la yidhaahdo Xasan Makaahil la yidhaahdo waa kasoo jeedaa dad korta saas isu wadaayo oo isu wada dhala dad isdhalayna runtii damqasho iyo naxdin bay lagu tahay anigu waan ku dhaataa reerahayaga iyo aan kasoo jeedno dadko dhamina waa sidaa maartay guriga waliba ceel leeyahay maartay Cali Saahid iyo cadow yuro reerkaan ku soo wajeednay Ciise Muuse dad ehela baan wada dhashay dad halka ku ka dhaxeeyaan u hayn dad maartay jiritaanka Soomaaliland ka dhaxeeyaan u hayn waxaan runtii oran lahaa
maantaan ku baaqaya garaadkii wiil gala dagaalka halkiis ay ugu jiraa reerka maantaan uu oo nin madax dhaqameed ka soo jeeda baaray suldaankii guud ee Soomaaliyeed baa wana oran karaa Soomaaliland ba Sultan Xasan Buu aniga ina ka tirsan buu baanahay Sultan ka Suldaan guud buu ahaayo Soomaaliyeed oran oo Sultan buu ahaa ama Soomaaliyeed oran baan oran karo Sultan waa kaasa ka soo jeeda anigu waxa la yimaanta galan nabad galan nabadaan leeyahay nabadaa waxaan ugu baaqayaa ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland la taageero ciidanka booliska in karaamadii la soo celiyo ciidanka booliska in looga dambeeyo shaqo kasto la qabanayo maanta waxa weeye ragga buurta kasoo deegan dhalinyarada waxaan leeyahay sida ay culada uga qayb qaateen ninka wax culada inkuntu culada ka tarabo nabadana ka tara anigu waxa leeyahay marka buurta kasoo deegan war nabadaa in ka qayb qaadano dhalinyaradii buurta kasoo degtay hubka inu qaadano aynu labadii reer ee isdilay ama ceel fiiran noqoto ama cadow yuraan noqoto ama cali saado noqoto iyana kala jecelaysanin aynu kala dhex degno oo aynu kala dhex deglo aynu kala qabannaan anagu oran laa jamhuuriyadda Soomaaliland wax lagu baaqaya maanta waxa weeye xaaladeen meel walba waxba dabba ka baxayay dabkii Ilaahay wuxuu diray madax dhaqameedka bariga burco ayaa hawshan u leeyahay arrin wanaagsan bay iguna qabtay qoladaan waa taageeriye waxa kale oo taageeriya sulaadiinta dhaqanka ee meel walba ka damqatay ka kacday Sultan Xasan uu ka mid yahay ee boqorka guud ee maartii beesha carab uu ka mid yahay rag hal doorabay reerku maanta leeyahay maanta waxa xiratay bacdan baaba hal doorkii maanta uu diiray oo dadkii hal doorka maanta dhibaatadii wada arkay oo sidaa maartii guddiga garxajisay cadde guud oo hoggaaminaya ay buurta uga soo dejisay nin walba halkii dhibaato ka jirto in loo wada gurmado gurmadkaana waxa maanta maanta runtii aan u qabaa inaan ka qayb qaadanayaan waxa ka qayb qaadanaya warbaahinta ay makaano anigu hor fadhiyo kale idinkuna inaad maartii ka qayb qaadataan oo dadka inta wax xun warbaahinta waxaan maanta oran lahaa xaaladda Soomaaliland maanta in wax lagu taraamay baanta in maanta wax la yeelo uma baahna maanta halkeen u gaadhnay waa meel runtii aan ka soo kaban karay imaka waxaan qabaa arigu maanta wax yar baynu karaamadii ciidanka iyo tii maaratay jiritaanka Soomaaliland iyo dhaqaalaheennii iyo nolosheenna baynu kusoo celin karayna wax yar baynu kusoo celin karayna imaka runtii dabayshu colaadana waa dabayl socota nabaduna waa dabayl socota imaka aniga waxa ii muuqato runtii ii muuqday arrin nabadeed baa ii muuqday arrin nabadeed umadoo dhib waxaad arkaysaa inaad nabad wada jeceshahay